xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo loo asteeyay sanad kasta 20-ka bisha 2-aad ayaa si weyn looga xusaa guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka waxaana maanta lagu qabtay magaalada Burco munaasabada ballaaran oo loo gaar yeelay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay hay'adda Hafyoko oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adda Oxfam munaasabadan ay goobjoogka hayeen mas'uuliyiin madax kala duwan iyo xubno ka mid ah asaasiyashii ururkii UFO ayaa waxa ugu horeyn ba halkaas ka hadlay Cabdullaahi Maxamuud Xasan agaasimaha guud ee hay'adda Hafyoko ayaa sidoo kale khadar ii leeyahay oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Oxfam sanad walba 20 February waxa la xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaaniyo uu asteeyay inay noqoto maalinta dhalinyarada ee Soomaaliland maalintaas oo lagu xuso aasaasayaashii ururkii UFO oo runtii ahaa dhaqdhaqaaq runtii horumarka bulshada runtii ku wajahnaa xilliyaha arkaa oo la soo maray haddaba maalinta munaasabada qiimaha badan waxaa soo ballanqaadisay hay-adda Hafyoko oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo hay-adda Oxfam ujeeddada ugu weyn ee leeyahay hay-addu istaraago waxay tahay in maanta oo kale dhalinyarada la xuso Working Progress Project waxa weeyaan sidii uu dhalinyarta mustaqbal fiican u samayn lahaa xamaalkeensa dowladda Netherlands barnaamijta wadanka socda nasiibna aan u yaalnay inuu Soomaaliland na ka socdo dalka wadana kale ku socda waxaa ka mid ah Egypt ama Masar waxaa kale ku socda Nigeria Soomaaliland ku socda marka waa waa mahad ka waxyaabaha dan hoos yar oo dhex galo laga mashruucan ku dhex jira aan dhalinyarta loo qabto waxaa ka mid ah in xirfadooda kor loo qaado dhalinyarta si wax ka jirta jaacadaasi looga tababaro xirfadaha ay haysay shaqada geesta kale waxaa halkaasii ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer Dr. Tani oo ka mid ah asaasiyashii ururka UFO Abwaan Hurra Walanwal xogayaha gobolka Togdheer iyo xubno kale oo u taagan horumarinta dhalinyarada taariikhda UFO markii aanu dhalinyarada ahayn waxa loo haystaa inay ku koobnayd magaalada Hargeysa kuma koobnayn waxay ahayd taariikh Soomaaliland u dhameeyay ay wada leedahay meel walba la dadkii joogay ay ka wadaa qayb galeen maalinta lagu falbaxday taariikhdeedu maxay ahayd taariikhdeedu waxay ahayd halgankii xorriyadda Soomaaliland ee waxa aad astaan ka qaadataa annaga waxa dilla noogu soo taagay joornaal baad qorteen iyo qof u kaana ayaa caawisay oo ay ilaan dowladda uga masaxa maanta Soomaaliland halka ay taagan tahay nin waliba joornaalkiisa u samaystaa waa maanta maalinta sharaf leh waa maalinta dhalinyarada iyo aasaasiga ee muhiimadda ah waxa weeyaan in wax walba ku deshanayno waa taariikh taariikhda hore ee Burca kolay ogaanow waxaan aragnaa inay muhiim tahay dhalinyarada mar walba inay ogaato waxa ay dhalinyarada hore soo martay maalintan aa xusteen ciddii qabanqaabisay ee ururka wadaniga Hafyoko uu muday yahay iyo ciddii maalgelisaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ama yoolasha horumarka waara roolkoodu wuxuu noqday dhalinyartu weeyaan wax weeyaan roolkoodu bulshada ma dhacayo isbeddel ma dhacayo maaragtay haddaanu dhalinyartu isbeddel ma dhacayo haddaanu dhalinyartu maaragtay qayb ka ahayn UFO waxay ahayd dhalinyaro anigu maalintana waa taagnaa ilaahay baa isoo gaarsiiyay maantana waxay ku maalintaa jahayd maalin mugdi ah ayagu dhagax tuurayeen waxay ka dagaalamayeen ciriiri badan iyo madow badan oo halaha ka saaran maanta idinku farxad baa ku ciidaysaan oo ku fadhidaan cadaadiskii iyo cabulintii faraha badnayd ee lagu hayay dhalinyarada Soomaaliland ka gadooday ka diidiyey laakiin waxaa mudan in la sheego ee qolada reer Hargeysa markay iyagu abaabuleen ee ay isku tiiriyeen waxay dooneen halkii laga laadayay kubadda dabadeedna laadkii Burca ay soo gudbiyeen halkan baanu ayay noogu keeneen laadkii waanu ku dhufanay ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarina lagu gudanyaro kala duwan ay isugu jirtay wiilal iyo gabdho kuwaas oo si mutadawacnimo uga shaqeeya horumarka bulshada waxaana sidoo kale halkaasi wasaaradda ciyaaruhu kula wareegtay agab ciyaareed wa Maxamed Matan Gabalax Real TV Burco